aniga ma qabo nabad suud maartay oo inay dabadeha ka shaqeyso caalamka international maartay ka shaqeyso externalka external ka shaqeyso nabad suug saas in loo diyaarshan qaba laakiin nabad suud inay bulshada dhaxdeedii iyo xukunku ilaalsi noqoto wax sax ma aha ciidanka booliska horta sideedaba bulshada dhaxdeedii booliska ka shaqeeyay nabad suud sida la socoto waxyaalihii dalka wax yeelaya iyo waxyaalaha externalka ama dabadeha ayaa nabad suud ka shaqeysa gudahaana waxay madaxday information ka siida laakiin nabad suugudu bulshada dhaxdeed kama shaqeyso marka hadda sida anaka wax noogu shaqeeyaan bulshada labadii ciidan oo la isku dari jiray oo ciidankii militaryga ahaa iyo ciidankii maaragtay CID-da ahaa oo la isku daray horta nabad suugudu Soomaaliya asaaskeedii dawladda kacaanka ahayd waa asaas labadaas ciidan ee la isku daray shaqadii hayeen waxay ahayd inay maslaxada xukunka ragga haysta ilaaliyaan haddeer hadda waxa weeye waxaas waxaan u moodayaa inaan ka soo dagaalannay oo aan meel iska soo dhignay maaragtay in rag xukunka loo ilaalsho inay xaaraan tahay laakiin haddii xukunka ay gruub ku ilaalsadaan oo haddeer haddana la baasgareeyo in xukunka lagu ilaalsado oo maslaxad maaragtay la samaystay haddeer lagu ilaalsado xukunka dee waxay saldhig u noqonaysaa in xuquuqda dadka lagu xadgudbo taasna waxaan qabaa hadda aragtideeday leedahay weli haddeer wax dhacay ma jiraan oo haddeer qof lagu fuliyey laakiin haddii ay abuuranto in dad lagu fuliyo waxyaala oo dhibaato ay keento oo wax haddeer qof example inta la qabto la iska xiro waagii hore waxaa jiray wax la dhihi jiray ihay waxaa jiri jiray wax la yiraahdo ihay waxay iska ahayd qofka inta la soo qabto sharci maaragtay lama horgeynin koodishaha ciidanka booliiska ku shaqeeyaan waxaa ku qoran 24 saac kabacd qofka waa in maxkamad la geeyo marka haddii qofka inta la iska soo qabto la iska xirto waa adigoo wax sharciya maahan caalamka meelay ka jirto mid diiniyana mid dhaqamiyan midna maaha in qof waa in qofka dembi lagu ogaa marka la xirayo dembigaas markii lagu ogaa 24 saacna caddayn rasmiya loo soo helo kabacdi haddii loo soo waayana la iska sii daayo sidaas daraaddeed marka taas haddii inta laga bedelo qofka sidii raba la iskaga haysan karo waa wixii dadku ka kaceen oo ka soo dagaalameen waxa bulshada ka sii dhex shaqaynayaan ma noqonayaano sharci ma noqonayaan wixii hadday bulshada ka dhex shaqayn waayaan waay adaa ku watee ma waxa aaminsan tahay in hay-addu hadda sharci loo sameeyey 10 sano kadib in weli ay ku shaqayn doonto nidaamka ay ku shaqayn jirtay oo sida aad sheegayso ahaa in qof xukunka loo ilaaliyo waa qasab hadaadeer waxa weeye sideedaba bulshada shacabka waxaa ku filan ciidanka CID iyo haddeer waa abuuran yihiin CID-da lama baabi'in CID-dana waa abuuran tahay ciidankii booliiskana waa abuuran yihiin labadaasaa bulshada ku filan ma fahmto oo ka adag weliba oo labadaas maaragtay wax kastoo maaragtay qaynuun ahoo ma fahmto fulinaya oo bulshada ku dhex jira marka waxaan aniga ma qabo nabad suud maaragtay inay dabadeha ka shaqeyso caalamka international maaragtay ka shaqeyso externalka external ka shaqeyso nabad suud saas in loo diyaarshan qabaa laakiin nabad suud inay bulshada dhexdeedii iyo xukunku ilaalsi noqoto wax sax maaha sidaasan qaba marka sharcigan hadda la ansixiyay inuu wax weyn ka tari doono qaabkii hay-addu u shaqayn jirtay wallaahi aragtideeday leedahay haddeer uu sidoo u shaqeeyo u hana qaado weli hortoore sideedaba haddeer wax lagu dhibaateeyay iyo wax lagu fuliyay midna ma aanan arkin laakiin sidoo u hana qaaday ku xiranta haddii haddeer inta lagu hana qaado example dad la iskaga xirxiro ama lagu dhibaateeyo dee wax sii bulshada ka sii jirayo maahan dadku cadaalad darro shalay ka dagaalameen maanta marka ma sii aaminayaan inay maar sharci sidaas oo kale ay ku sii aqbalaan ma aqbalayaan dadkuna dadkii horeo shalay jiray oo shalay kacaanku dadku iyaku aan weligood dagaal iyo dagaal sokeeyey iyo dagaal dabadeed midna gelin xornimadana aan ku helnay si iska maaragtay iska warwara ayaa dalku dowlad yeesha sidaasay ku soo jirtay laakiin dadku maanta qof kastaba wuxuu aaminay waad aragto beela inta shirtay hubkeedii ciidankeeda isku keensanaysa markaasay leedahay waxba kama jiraan waxa la wado sidaas daraaddeed waxay abuurmaysaa marka wixiiba meesha jiray haddii cadaalad darro timaado waa lagu kala tegay waa baaba'ayaan waxaas ku soo biir asxaabta CBA TV si aad ugu xirnaatid aragtidaadana nagula wadaag qaybta faallada mahadsani waaw asbuulkiisu fiican saaxiibe madkeeshi samaa maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xil ma furan $10 baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa